kulanka dooda ayaa intuu soconayay waxaa looga wada hadlay sidii loo horumarin lahaa dhanka haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda dalka. Samsam Siciid Maxamed oo ka mid a la taliyaasha wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee dowladda Puntland ayaa faahfaahisay ujeedka doodan. Xayndaabka Puntland keliya aynu ku jirno ama aynu fiirino baarlamaankii iyo golayaashii kaleeto ee dowladdeena, laakiin aan fiirino federaalka laftarkiisa doorka gabdhaheenu ay ku yeelanayaan. Waxaad ogtihiin sanadkii hore 2017-kii doorashadii labadiiba baarlamaankii hore oo hadda waqtigii soo dhamaaday baarlamaanka 10-aad, Puntland gabdhaha kasoo galay aqalka hoose iyo aqalka sareba waxay dhammaayeen, waxaan filaya inay ahaayeen 11 xubnood, 3 gabdhood oo aqalka sare ah iyo 7 aqalka hoose ah. Waxay muujinaysaa in percentagekii ama qoondadii haweenka aan usoo dhawaanay, laakiin aynan oran karin waa dhammaystirnay ama waa buuxinay. Intaasi kadib waxaa la gudagaday dooda oo ku aadanayd sidii haweenku ay uga qayb noqon lahaayeen dhismayaasha golaha deegaanka ee Puntland, golayaasha dowladda Puntland iyo dowladda federaalkaba. Golayaasha deegaanka yaan la dhayalsan, xisbiyadan yaan la dhayalsan, waa noloshii asaasiga ahayd meesha ay katay. Anu 3 jeer baan kasoo mid noqday gola deegaan. Runtii waxaan fahmay oon bartay oo maanta iga dhaadhacsan in hoostii bini'aadanku uu kusoo kabcayay ay tahay meesha, sababtoo tahay hooya waxaad maqlaysaa meel hebel biyo male, meel hebel MCH male, meel hebel iskuul kusaanu yahay, dadkii masaakiintaha, agoontii, wax walba doorka aan maanta siyaasadda kore ugu ordaynahay meesha ay ka askumayso waa golaha deegaanka. Golaha deegaankana hadda xisbiyo weeye, xisbiyadaas sidaan door buuxa uga qaadan lahayn, gabar kastoo siyaasadda isu soo taagaysaahina inay ogtahay waxay raadinayso. Oo gabdhaha asaasayaasha ku jira xataa xisbiyada hadda Puntland ka shaqeynaya tiradoodu aad bay u yartahay. Kuwa golaha dhexe ku jira nambarka iyo tirada aan hayno aad bay u kooban tahay. Iyada taa laftarkeeda walwalma idinku haysaayo, ma is oran karaysaan xitaa xisbiyadii markay soo baxaan waxaa laga yaabaa inay haweenka ay soo bixi waayaan? Arrinkaasi walwalkeeday leedahay xisbiga golihiisa fulinta gabdhaha ka reebay, xisbiga golaha deegaanka oo uu soo sharaxanayo, oo ila xisbi walba gola deegaanba soo sharaxanayaa maayir ku-xigeenka iyo mataqaanaa meelaha todobada fulinta ah iyo guddiga joogtada aan gabdhuhu ku jirin, gabdhuhu inaysan u codayn baan qabaa. Sababtay tahay halkaasaynu ka muuqanaynaa waa inayn maanta heble iyo hebel iyo qofqof loogu codayn, miy asxaabbaa dadkii gala asxaabbaa taa waa inaa ku baraarugsanaataan gabdhow. Waxa weeye asxaabbaa loo codaynaya xisbiga aanay gabaari golaha fulinta ku jirin oo maaragtay aysan ku jirin golihii deegaanka, gabdho badani ku jirin golaha deegaanka 22-ka xubnood iyo 30-ka xubnood ee golaha deegaanka oo degmooyinka laga dooranayo, xisbiga aanay gabdhuhu golahaas deegaanka ku badnayn ay soo sharaxdeen, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo guddigoodii fulinta joogtada aysan ku jirin, yaynaan u codayn, yaan gabdhuhu u codayn, halkaa xisbigaasaa ku dhaco. Qaar ka mid a haweenkii kasoo qayb galay kulanka ayaa dhankooda su-aalo weydiiyey guddigii martida ku ahaa dooda. Xisbigaas intaasoo gabadhaha ku jirta, xisbigaas intaasoo gabadhaha ku jirta, xisbigaas markaas gabdhuhu waa ogaan karaan. Laakiin gabdhaha guriga ku jira maxay ka ogaan karaan xisbiga waxa ku jira? Waxay garanayaan naag walba, gabar walba waxay raadinaysaa in adeerkeed meeshu ku jiro. Tolol ayay ii soo baxa maanta, kaalay garab sii saasu marada u tuuraya. Idinkiina waad aamusteen markaasaad tiraahdeen gabar walba xisbiga inta ku jirta hal ogaado, ma ogaan karaan. Maxaa kalifay in gabdhaha reer Puntland ama gabadh oo dhanba sideedaba inay istaageeri waayaan lambar aad u badan baynuna. Gabadh kastoo maaha keliya axsaab, ma aha ee golo deegaan ha noqoto, xildhibaan ha noqoto, shaqo wasiir raadin ha noqoto, meel ay ku ganacsanaysa ha noqoto, gabdhaha reer gabdhuhu maxay isu taageeri waayaan? Waa midda aan idinka idin weydiinayo. Xisbiyada haddaba waa la ogyahay gabdhaha oo sharaxan golaha deegaanka oo markaas ay horey soo dhigteen. Kolle anigu xisbi baan ku jiraayo 50% baa gabdho ku jira golaha dhexe. Dadka ay horey soo dhigteenna xaqiiqda markaan eego gabdhay u badan yihiin, waa la ogaan doonaa insha allah bismillaahi kariim. Ta kale xitaa dumarkao dhan ma odhan karayna isma taageeraan, way jiraan dumar badan oo istaageera. Maantaba meeshaynu ufadhinaba waxa weeye taageero dumar bay ka timiday oo siyaabo kale iskugumaynu iman. Marka way jiraan dumar badan oo ku baraarugay inay tahay in ay istaageeraan oo isgarabsadaan, gacmo wada jir bay wax ku wada gooyaan, hal meel ka wada duulaan. Agaasimaha waaxda horumarinta haweenka ee wasaaradda
هوانكا يارما قويسكا دولادا بونتلان لول جامع او نور او صوحر تاي دودان ايا امهد علي سيدامانكا سوقيب قرياشي وعانا اي هوانكا كوبوري سينا يستاقيران محمد الله سبحانه وتعالى ايي اهاتي اودي سينا نسوني ما نساكا برنامج قروح بدن او بانا لغاقا هدليو دورك ارما سياسة دا هوانكا اي هوغانكا برنامج كان وحو قيب كاها برنامج كي سيدي دا مارسو او اها مالنتي هاوينكا اما مالمي هاوينكا بيشانو داناي اغايت ايو قيب كاها ساكو انو قب سومي سي قروح بدنبو انو قب سومي وا ايدين مهد علينينا دامانتين غار اهان وحان آدو قو مهد علينينا تي في دولة دا بنتلان او مركز تا تبيها ملكز تا غارسية بلشاد رير بنتلان سعيد قوسلاي وربعين تدولة بنتلان قروي